goobkaad horeysay Cali Aadan oo dogobadaad oogtay tan baabuurada aad ololsiyay dibadda guusheeda maandow dal yar ay noogu timid dacwadaadii inkastoo dalkii kala fogaa hadalku soo duuliyay dabaylaha xagaagee dhiciyay dowlaha siday loo doojiyay doogii sidii dirirka cawleedii kumana diirsan maansadu hadday dunida aafayn duunkaaga kuma suubanayn biradiraalooy alla ilaahay dad lama caasiye kulama doonayn dalkoo nabada baad uumiyaha bale la doontahay dal dhan buu gubaa garaf yaroo duur la geliyaay dooxooyin idil bay xushaa diga hulaaqday inkastuu daciif yahay naflaha ama la daaduunsho inta daamankiisu ishayaan anaafadayn waay deeq iyo markuu nabad helaabuu daawo furayaay markiiyaan daraawiish jirayaad nagu duqaynaysay nama duufsan sheekh maxamedkii duubka noo xidhay annagaaba diintiiyo sharciga daalib ku ahayn dimanaansho nimankaad biddayo doqon ku sheegaysay cawlkii la dabay oo mindida dabaxda loo waayey oo qoday birtii lagu digdhabay kuugu duur xule alla ilaahe dadkii kugu daneeyey waaba kuu digayay afartaa ma daaldaalinee dow ma ku hagaaji dadku muranye wiil yahu miyaan dari dhacaysii dubahaan la dhacay soofiniin kagama duulduulin dacwad kalena waan odhanayaa balaan daliigeeyo in qamaan ka diday waa ognahay deernixii gabay laba dibi midkii baqanayaa waa isdalliciyaay dinaahyada horaa laga gartaa deybka giijabin intuu dabada meermeeriyaabuu dadab u boodaay weligiiba dagaal kuma xirayn dilib ogaadeeni dalkaa nabad ahaan jiray markuu daad ahaan jiray duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaataay iyadoo dildilihii bishiyo dacashi haaneed uu awrka doobinahayaa dilib ku quuqaayo daahyaale geelii la helay dalawadii leeftay markii dabafurkii laysku helay ugu dalgaysnaay daye eyda iyo qaalmihii soo durdurinayay ee doonka laga laynayiyo dumarka ooyaaya darkurogidda goobtii horweyn laga durduuraayo sidii duul gobooshiray markay wada dekaynayso dig markay tidhaahdee fushaa daya tidhaahdaane dabrasaasa iyagoo sitay dacas la jiifaane dagaag magangelyaa baanu nahay daa'imaa odhanne xaqoodii hadday dabagalaan kuma dambaabeen afartaa ma daaldaalinee dow ma ku hagaaji dadku muranye wiil yahu miyaan dari dhacaysii dubahaan la dhacay soofiniin kagama duulduulin dacwad kalena waan odhanayaa balaan daliigeeyo doqontaa intaa diri lahayd adigu maaduushi oo didisid geelaa fadhiya doolo dhinaciisa oo dumar lamoodkii lahaa daacad ugu geysid